assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idinahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan waa amintii aad nooga barateen warbixin naga soo gaadhay deegaanada soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale warkuna waxa uu idiin ka imanayaa xarunta telefishinka star uu ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idinla socodsiin doonaa haddii rabeedmo anigu xamse jaamic xuseen xamse oo ah qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada hargeysana waxaa si diiro lagu soo dhaweeyey maayilka magaalada jigjiga oo safar shaqo ku yimid magaalada hargeysa ee caasimadda somaalilan brofesor axmed ismaaciil samatar iyo brofesor cali khaliif kale ayaa habeennimadii xalay ahaa waxay dood cilmiyeed ku qabteen magaalada berbera barasaabka gobolka gebile ayaa kormeer ku tegay maktabadda qaran ee laga hirgelin doono magaalada gebile oo dhismeegu ka bilaabmay akhyaarta hawada naga daawanaysa ee qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah qaraabadii ninkii looga shakisanaa qaraxii ka dhacay sirilanka oo la laayey akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warbixin naga soo gaadhay deegaanada soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanan u gudagelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa